suuqa waa in magaalada Hargeysa ay suuqdu dab ku haleelay isku ka socdaa haddii telefishiga qaar ka Soomaaliland ayaa boqday suuqaasi ugu horeen bartaas waxa ka warbixiyay maayid ka waraa caasimada Hargeysa ee jiray Xuseen Maxamuud Jiciir oo kamid ah shirkadaha hadda ku guuleystay dib u dhiska suuqaasi anigu waxaan noqonayaa mid caalami ah marka imika bismiyeeshu wada kacaan ee la dhiso waxa ku xigaya maxayday wadooyinka iyo drainage-yada oo very muhiim u ah suuqa kana waxa dawladda hoose Hargeysa ayaa si fiican u diyaar garaynaysa oo waxa haysata macluumaadka in wadooyinka ay hagaajiso oo xagga u socda bari iyo galbeed iyo kuwa hawdii oo u socdaba marka isan talaan siinaya dawladda hoose Hargeysa kuwa u socda waqooyi iyo koonfur waxa aan kula talinayaa inay ka dhigaan sabab maadaama biyo mareenno weyn ay tahay suuqa dhexdiisa ilaa saddex baa aad u waaweyn mid waa koonaha shisha wadada laamida ay waa afraad laakiin waa kan iyo kan kale ku xiga iyo shidaaqleed ka hortiisa iyo ka dabadiisa marka haddii laga dhigo sabab infact dawladda hoose imika way ku guuleysatay waxay leedahay batch plant bay leedahay oo sabab bay dhigtaa meelaha biyo mareennada taas haa kuwan kale u socda galbeed iyo bari midna male laami baa laga dhigay laakiin taladan siinaya waxa weeye as a drainage engineer in maxaydee laga dhigo sabab si aanay go'in aanay mushkil mid kale waa inuu biyaha maraynay canal biyo maraan noqdaan yacni dhinacyada hadday kalfad si wax galgaliyaan okay laakiin dee kulliba waa waddo ilaa dooxa lagu fidayo waa inay noqdaan baa fiican in sabab daa laga dhigo